kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimco ah waa maalin ciid ah ciid wanaagsan meel kasta aad dunida ka joogtaan calansida media oo idin leh farxad ku ciida daaweyne qoorqoor oo la kulmay madasha xisbiyada qaran iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya kulankooda guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran madaxweynihii hore mudane sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynihii hore mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xarunta madasha xisbiyada qaran kusoo dhaweeyay madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariya qoorqoor kulanka oo ah mid gaar ahi ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ay marayso marxaladda kala guurka ahi ee dalka iyo dhaqan gelinta heshiiska dhuusamo reeb islamarkaasina ka wada hadlay xaalad dalka ay marayso madaxweyne qoorqoor ayaa kala hadlay madaxda xisbiyada qaran in ay kasoo galaan ama kasoo qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhici doona magaalada dhuusamareeb islamarkaasina la doonayo in gebi ahaanba siyaasadaas kasoo horjeeda ay halkaasi kuwada kulmaan waa kulankii ugu horreeya ee dhex mara madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor tan iyo markii la doortay islamarkaasina la ogaa markii la doortay in gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen madasha xisbiyada qaran iyo mucaaradka intiisa kale islamarkaasina sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid dadban oo dowladda finland soomaaliya ay ku shubatay si kastaba ha ahaatee waa is-hor fadhiisteen wayna ka wada hadleen xaaladda dalka ka jirta dhinaca kale golaha wasiirada ansixiyey guddiga farsamo dowladda federaalk soomaaliya ee maamul goboleedyada ee doorashada golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey xubnaha guddiga farsamo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka baaraan degaya talooyinka la xiriira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka qodobka shanaad ee warmurtiyeedka shirka dhuusamareeb labo oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu shaaciyey samaynta guddiga farsamo ee ka baarandegaya talooyin la xiriira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka xubnaha guddiga oo golahu sida aqlabiyadda leh ku meel mariya ayaa ka kooban 16 xubnood oo 6 ka mid ahi ay ka imaanayaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka banaadir iyo 10 xubnood oo dowlad goboleedyada min laba uga imaanaya xukuumadda ayaa fartay xubnaha guddiga in shaqada loo igmaday ay si deg deg ah ugu golaan si looga miro dhaliyo dadaalada doorashooyinka qaranka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa ku ballansan shir kale oo ka dhici doona dhuusamareeb kaas oo lagu soo dhammaystirayo geeddi socodka doorashooyinka dalka islamarkaasina mid lagu wada heshiis yahay halkaasi la doonayo in laysku afgarto dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo shaacisay xilliga dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ahi dowladda federaalk soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday inay dhowaan dib u furayso duulimaadyada caalamiga ah oo markii hore loo joojiyey sabab la xiriira cudurka caabuqa 19 oo kiisas ka mid ahi laga helay dalka soomaaliya wasiirka gaadiidka dalka maxamed cabdulaahi salaad oomar ayaa sheegay in 3 bisha soo socoto dib loo furi doono duulimaadyada caalamiga ahi golaha wasiirada ayaa kulana yeesheen shalay muqdisho waxay ku ogolaadeen in dib loo furo dhammaan adeegyada loo xakiyey sabab la xiriira faafidda caabuqa 19 shirka ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in duulimaadyada heerka caalami ah ee dalka dib loo bilaabayo agoosta 3deeda 2020ka sidoo kalena waxaa golahu ogolaaday iskuulada iyo jaamacadaha dalka in dib loo furo agoosta 15keeda wasiirka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhaqaalaha dalka soomaaliya uu hoos u dhacay tan iyo markii ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga ahase yeeshee markii ay dib u furaan ay diyaarinayaan goobo cudurka caabuqa 19 loogu baaro dadka garoonka kasoo degaya kana soo dhoofaya 19kii maars ayaa la joojiyey dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho taasoo iyada qayb ka ahayd dadaalada lagu xakameynayo fayraska caabuqa 19 oo adduunka intiisa badan halkeeyey horaantii bishan waxa ay dowladda dib u furtay duulimaadyada gudaha isaga kala goosha ee soomaaliya inkastoo duulimaadyada caalamiga ah ay si rasmi ah u xiran yihiin muddo bilo ahay haddana warbaahinta ayaa ogaatay in diyaaradda turkish airlines muqdisho imaanaysa toddobaadyadii dhowaamana cadda sababta toddobaadkani oo keliya waxaa muqdisho yimid 3 duulimaad oo turkish airline ahi kuwaasi oo kasoo degay ama kasoo kacay istanbul kuna soo hakaday jabuuti ka horna inta aysan imaan muqdisho dhinaca kale odayaasha dhaqanka soomaaliyeed oo dalbaday in lasii daayo cabdimanaan yuusuf odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed oo shalay kulan isugu yimid magaalada muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay xariga cabdimanaan yuusuf maxamed guddoomiyaha guud ee astaan kebel ee muddo 15 cisha ugu xiran yahay magaalada hargeysa kulankani oo ay kasoo qayb galeen odayaasha odayaal gaaraya 30 oday dhaqameed oo isugu jira ugaasyo salaadiin wabaro imaamyo nabadoono garaadyo iyo cuqaal kale ayaa sheegay in cabdimanaan uu xiran yahay shakhsiyaad
شر معمول هونا يا دمع جار أهي وجره إني هنتدي صدعان وهي عرب كقولتين كحجينك نبت سجدة سومالان فيصل جهاد وس الشخص يا وحرتي إذا جاء وهليان ركت رسان بيش مدح وينها سومالان عبد منان وانن أقون يهن سومالي دا أو هل أبور له وحنا آمن سن هاي إنه سن واحد بأهك جلين ضد كأي معمول كسومالان أنا بلسل الدون يا إن حوله سلجو حلال يشتو يدو لوجو مرمرسيان يا إن ay qaraabo yihiin masuul ka tirsan dawladda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray shirka jaraa'id ee odayaasha waxayna intaas ku dareen inaysan marnaba aqbali doonin damacaasi qaldan oo shakhsiyaad gaar ahi ku doonayaan burburinta shirkadda Astan Cable oo ay hanti ku wada leeyihiin ganacsato ka soo jeeda dhamaan beelaha Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ganacsato ka soo jeeda Soomaaliland odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa xusay in falkan lagu xiray Cabdi Manaan uu horseedi karo inuu kala shaki ku kala abuuro ganacsatada Soomaaliyeed ee sida xorta ah uga ganacsata magaalooyinka Soomaaliyeed iyagoona u baqay naftooda iyo maalkooda marqaati uma baahna in ganacsatada Soomaaliland ay ka ganacsada koonfurta Soomaaliya inay sharaf iyo magacba ku haystaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale mana qamaan walwal ku saabsan naftooda iyo hantidooda ayuu yiri Ugaas Cali Haashi Ugaas Ahmed Nuur oo kamid ah odayaasha goobta ka hadlay wuxuuna ka dalbaday maamulka Soomaaliland gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in Cabdi Manaan xurriyadiisa dib loogu soo celiyo عيد مبارك عيد ونعكسن كل عام وأنتم بالخير ملكست أجوبتان دون كملكست أجوبتان فرحتك عيد عافمات هي فرحت يا إدريس جنينا هذه أنا هاي بعد على سيد ميديا مدحونا جمهورية فدرالية الصومالية محمد عبد الله محمد فرما أجوايا أقوهم بلية الشعب الصومالي المناسبة ده بركيسن عيد العرفة سنة كون أفر بقول أفر تني كوه هجري جاس لمركزنا الشعب الصومالي فرين أدري مدحونا هي تلمع المناسبة ده جارك هي أي لا ده هي مال مها بركيسن بالشع عرفة ee astaan u ah isu naxariisashada ilaalinta danta guud iyo midnimada dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahi maalmaha barakeysan ee bisha Carafa waa maalmo ku weyn diinteena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka waa maalmihii gudashada waajibaadka xajka iyada oo ay tahay in aan badinno Alla bariga iscafinta iyo sadaqada ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dadkeena Soomaaliyeed in ay istaakuleeyaan oo garab istaagaan dadkeena danyarta ahi si dhammaanteen aynu dareenno farxadda ciidda ayuu yiri munaasabadda farxadda ciidda Carafa waxaan ku boorinayaa muwaadin kasta inuu gacan ka geysto farxad gelinta dadkeena tabaaleysan agonta iyo dadka danyarta ahi dadka barakacayaasha ahi iyo dariska danyarta ahi oo xuquuq weyn ku leh qoys kasta Soomaaliyeed ayuu yiri si kastaba haatee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa munaasabadda farxad ciid u dirayaa qof kasta oo Soomaaliyeed anagana hadii aan nahay bahda calansida media waxaan idin leenahay ciid wanaagsan farxad ku ciida meel kasta oo aad dunida ka joogtaan dadkeena Soomaaliyeed
Thank you.